waxa jiri jiray la dhig tuug alla ka cabsi badnaa marka shaqada nin baan ka dhageystay sidii baan idinku soo wariyay tuugaasi waxay qisadaasi ku timid maalin maalmaha kamida macallin ardaydii uu quraanka u dhigayay u wada ayaa wuxuu ku yiri nin walowba shaqadii aabaha qaban jiray qabo ilaahayna kaga cabso nin dhalinyaradii kamid ahaaba de qof walba wuxuu u tagay waalidkii wuxuuna weydiiyey wuxuu aabihii qaban jiray marka mid kamid ah ayaa ku yiri hooyo aabba muxuu qaban jiray waxay ku tiri iska daa xaaji gudeelaa u naxariiste haddana uu ku celiyo aabahay muxuu qaban jiray haddana way ka yar waru aakhirkii waxay ku tiri aabaha waxbuu yara qaadqaadi jiray yacnii waxbuu yara xadi jiray bes markaa dee ninkii waa inuu taktikadii galaa hawshii buu diyaariyey rag tuuguu tagayo sida wax loo xada iyo haddaad meel tagaysa dadkii moogtay khibrada dowlaabaad weydiinaysa waa looga sheekeeyey bes uu soo dhaqaaqay habeenkii horeysay buu socday guri buu dhacay gurigii markuu dhacay ayuu gartay gurigeeni dad masaakiimiina inay yihiin deedna wuxuu dhahay alla ka cabsigu inaan masaakiinta la xadin buu ku jiraa uu isaga soo noqday habeenkii haddana mar kale ayuu guri kale u dhacay gurigii wuxuu ku hagaagay qolkii lacagta ugu badani taalay lacagtii markuu dul tagay ayaa markuu xadidii bilaabay wuxuu xasuustay guriga ninka iskali inuu ganacsanada magaalada yahay isla markaana ninkaasi aanu sakada bixin ninkan dhalinyaradiina markuu wax baranayay fiqiga aada buu bartay xisaabaadka wuxuu yidhi alla ka cabsigu wuxuu ku jiraa xoolahan inaad kala saarto intii saka lagu lahaa un inaad qaadatood inta kale iyaga u dayso xisaabtii buu waday waa berigii salaadii waxaa ku gaadhay isagoo xisaabinaya laakiin kala qaybiyo intii lagu lahaana halkan dhigay xoolihiisii kalena halkan dhigay deenna markii ninkii dul yimid buu ku yidhi war maxaad ahayd gurigii la yimid markaasuu yidhi niyow alla ka cabsigu wuxuu ku jiraa inaynu salaada tukano salaada subax baa taagnay way yaabeen adoo aakhirkii waa la tukaday wuxuu ku yidhi weliba aduu ina tuji salaadii markay dhammaysteen ayaa la weydiiyey siday u ahaayeen marka arrintii oo dhan buu uga sheekeeyey sida wax u dhaceen aabihii inuu tuug ahaa uu soo dhacay arrintan inuu lacagtan xadan rabay ninkii dee uu qaadan waayey inin intuu yimi xoolii aan wada qaadan xisaabiyey qaybtan diyaarsaday wuxuu ku yidhi marka abaalmarin baa lagu siinayaa gabadhayda ayaan ku siiyey lacagtaana aan ku siiyey xafadiinu haddaad baahantiin markaa wuxuu dareemay ninkan wax wanaagsan inuu ku jiro laakiin dhibto ahayd shaqada loo diray aad baad u mahadsantihiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh axmed aad buu mahadsan yahay si weyna loogu sacabto mase usan fariisto aad baa umahadsantahay axmed qaybtan waxaa weeyaan horumarinta akhriska laba qof oo muhiima ayaa inala wadaagi doonaan muhiimadda akhriska marka koowaad waxaynu ku bilaabi doonaa ismaaciil miicaad si kooban inuu noogu sheekeeyo sooyaalkiisa ismaaciil soo dhowow bismi illahi raxmaan raxiim alxamdu lilah tanaaulilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi wasalam asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh marka koowaad waxaan u mahad celin lahaa ilaahi subxaanahu watacaala marka xigta baahda book fairka soo agaasintay xigma foundation iyo tiamka dhan akhyaarta ka soo qayb gashay dhammaantiin aad baan idinku mahad celin lahaa waan idinku bogaadin lahaa hawsha wanaagsan aad haysaan sidoo kale martida aqoon-yahanada professorada ka soo qayb galay iyo akhyaarta badanba su-aasha abubakar haddaan u soo noqdo ismaaciil anigoo ah kulley waxaan ku dhashay magaaladana joogno waxbarashadii hoosena ku qaatay kadib waxbarashadii heerka koowaad ee marxaladii jaamiciga waddanka Pakistan baa ku qaatay mastertiina waxaan ku qaatay waddanka UK oon muddo ku soo shaqeeyey howlaha la xiriira tababaridda iyo horumarinta dadka dhowr iyo toban sano xagga joogay 2015-kiina waxaan dib ugu soo laabtay dalka iyadoo howlo ganacsi iyo howlo horumarinta bulshada labadaba la xiriira aan ka shaqeeyo aniga iyo tiam kalena aan wada wadno barnaamij la yidhaahdo xarunta shaqo abuurka Borama Job Center oo ka mid a waxyaaba aan qabanno mahadsantahay aad buu umahadsan yahay ismaaciil mawduucyo badan uu leeyahay youtube-ka ka daawaday waa kaaga mahad celinayaa waxaan soo dhoweynayaa Kamaal Marjaan si kooban inoogu sheekee sooyaalkan bismi illahi raxmaan raxiim asalaamu calaykum marka koowaad oo mahadnaqaya Al-Xikma Foundation iyo barnaamijkan waa Kamaal Axmed Cali
waxbarashadiisa hoose dhexeeya jaamacadeedba ku soo qaatay dalka diploma studies master ah. 16 sano u dambeeyay waxaan ku soo dhex jiray saxaafadda oo TV-yada iyo wargeysyadaba ay ka mid yihiin. Baaxadda qoraalkana waa ka mid ahay oo dhowr buug baan qoray. Kamaal Marjaana ku magacaabay. Aad baan mahadsantahay Kamaal. Bugaagta qortay waxaa ka mid ah sheekadii Amin al-Mufdi oo sheeko aad u xiiso badan. Su'aasha koowaad ama weydiinta koowaad waxaan weydiin doonaa Ismaaciil Miicaad, waa maxay akhris? Bismillah. Waxyaabaha qaar waynu ku soo dhalannaa oo iyagoo maskaxdeena ugu jira iyaynu soo dhalannaayo waa hadalkii. Sidaa ogeed, haddii qof aad ilmo yar ag dhigto dad aad hadlaya, ugu dambeyn hadalkiibuu automatically aw keensanayaa. Akhris markaad u laabato waxaynu ku soo dhalanno ma ahan, yaani unkankiisa aan markaad eegto, laakiin waxyaabaha aynu nolosha kasbanno ama aynu baranno ilaa laynoo qalin qabtana aynaan keensan. Waana waxaa meel ku duugan saad u fahmi lahayd, una kicin lahayd, una dee aad sharaxi kari lahayd, fahmi kari lahayd, aad akhrin lahayd. Kelmadda aad sharaxaysaan umaleynayaa. Iqra. Waa maxay akhris? Bismillah raxmaan raxiim. Waa maxay akhris? Waa fahamka xarfo amba astaamo ka turjumaya doonista amba fariinta uu qof sido. Aad baa mahadsan tahay. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya akhriska iyo afka? Weydiintaas waxaa weydiin doonaa Ismaaciil Miicaad. Waxaan filayaa af markaad leedahay luqadda oo aad ku hadlayso iyo akhriskeeda. Kolley, horta luqaddu waa tan again given-ka ah, habka dhaxalka loo kala dhaxlaayo laguna hadlaayo. Akhriskii waxaan isleeyahay wuxuu noqon karaa wixii ay ummaddaasi qortay ama wixii cid kale ka soo minguurisay wuxuu raba ahaadee inaad akhrido, oo sidii hadda aynu tacriifinta hore akhriska ku soo sheegnay, aad fahanto aad wixii muxtawaya ku dhex jirayna aad kala bixi karto. Qaab kale marka loo dhigo, haddaad su'aashaada malaha qaab kale aad uga jeedaas tiraahdo, luqad marka la leeyahay, luqadi dhaqan bay wadataa, luqadi dhaqan bay wadataa. Luqadda ummadda markaad wax ku akhriyaysana dhaqankeygiiba automatically ku soo galay. Haddii aad uga jeedo dhaqan iyo luqad, maxaa ka dhexeeya waa su'aal kale. Haddii aad leedahay keliya akhris iyo luqaddii ummad ku hadlaysay, midna waa mid wixii meesha ku dhignaa aad fahmayso, midna waxay dadku afka kaga hadlayeen ama qori yaqaanaan ama yaanay qori aqoonin. Ismaaciil, aad baa u mahadsan tahay. Waa maxay xiriirka ka dhexeeya akhriska iyo horumarka? Waxaan weydiin doonaa Kamaal Marjaan. Waxaan leeyahay, marka hore, horta waxa muhiima inaan fahanno akhris iyo qoraal inay yihiin laba shay oo aan la kala reebi karin. Oo akhrisku maya maraya haddaanu qoraal jirin, qoraalkuna macnama samaynaya haddaanu akhri jirin ama mu jireen. Ka labadaasoo la isku darayna waa literacy-ga la sheego. Qofku uminimada inuu kaga baxo aasaaskeeda koowaad waxa weeyaan inuu wax akhri karo, waxna qori karo. Literacy-guna waxa uu qayb ka yahay aba uu aasaas u yahayba horumarka bulsho. Oo ummad aan wax akhris iyo wax qoraal jirin, markasta horumarka caqabad bay ku yihiin bulshada. Tusaale ahaan, horumarka caafimaadka, qof aan akhriska iyo qoraalka iyo aqoontiiba ku hoos jirtay lahaydi caafimaadkiisu inuu wanaajanaado ilaaliyaaba fiicna, inuu fahmo barnaamijyada horumarineed ee socda inuu fahmo ma fiicna. Waynu aragnaa intaasoo barnaamij oo development ah oo la fulinayo oo ay dadkii deegaanka ama dadkii wax ka heli lahay ka hor imaadaan. Waxaan xasuustaa qiso ka dhacday Afrikada dal ahayd 2018, barnaamij horumar oo solar system light ah loogu sameynayo deegaan ayaa la waday. Mar labaad waxaa looga faa'iideynayay dadka deegaanku inay ka shaqeeyaan. Deeto waxaa dhacday dhowr iska ruler baadiyaab oo ahaa remote area, waxaa dadkii lagala dib dhacay mushaharka dadkii ka shaqeynayay.
deetra dadkii deegaanka ka caraysan mushaharkii lagala dib dhacay ayay burburiyay solar system-kii oo dhan ee deegaankooda loo sameeyay. Ka waxaan ka wadaa yacni qofku haduu aqoon u leeyahay aakhirka solar system-ka wax ka weyn qadadaada maanta halkan ka helaysa ayuu deegaankii adiga bay idin leeyahay bay dhacdeen. Marka akhris iyo qoraal waa literacy-gii, literacy-guna aasaas buu yahay, siyaasaddii buu aasaas u yahay, participation-kii siyaasadda, kii horumarka, kii waxaanwaleewases cornerstone weye. Su-aashaas waxaa weydiin doonaa Ismaaciil, waa maxay akhriska ka dhexeeyo horumarka shaqsiga iyo akhriska? Horumarka shaqsiga iyo akhriska xiriir noocee ka dhexeeyo? Ustaad Kamaal, waxaan filayaa kolba waan sii marinaa soo marinna raallaha. Runtii xiriir aad u weyn baa ka dhexeeya horumar marka la yidhaahdo iyo akhris. Horumar shaqsi marka la yidhaahdana de shaqsigu waa meesha bulshaduba ay ka bilaabmaysay horumarkeedu. Waxaa muhiima inaan xusuusnaano buug markaad akhriyayso, inta buugga lagu tabcay iyo waqtiga galay iyo khibradda gashay ayaa si aad u fudud oo saacado gudahooda aad ku soo download garaynaysaa. Yacni waa lifetime experience laga yaabaa 10 sano, 20 sano, 30 sano, yacni qof khibrad ku lahaa majaalkiisa ayaa intuu maskaxdii tuujiyey ku soo aruuriyey safaxaad 200 bayt. Marka inaad intaa akhrido ood wax kala soo dhexbaxdo ood fahanto oo noloshaadii sector kastood ku jirto ay saamaysaa waa wax aad u weyn. Saagweed baa loo yidhaahdaa ii sheeg inta buug ee guriga ku taala, waxaan kuu sheegi karaa inta maskaxood, inta qof ee guriga kula degan. Haddaan tusaale yaro kooban ka soo qaado, buugan mar akhrinayay ayaa example aad u ah cajiib iga soo baxay. Waa nin xeeldheere ku ahaa arrimaha milatariga, wuxuu ku leeyahay istaraatiijiyadda ugu cajiibsan ee dagaal waxa weeyaan, marka xaggaa wado anu maxaan filayaa inaad saa u weerarto, inaad ciidanka adeegsato, inaad kaga timaado malaha ayuu soo wataa baan islahaa. Laakiin muxuu ku yidhi waxa weeye inaad dagaalka laftiisa ka hortagto walegada khidad ama istaraatiijiyad dagaalta ugu sarreysa ee ugu cajiibsani waa inaad furfuri karto dhibaatooyinka dagaalka keenaya oona meesha haba yaraatay wax dagaali awna ka dhicin, sababtoo xataa ad adigu guulaysato xataa kos badan baad gashay. Marka qofka shaqadiisu tahay military ee buugga akhriya ee khidada helay horumarka uu kulli gaadhsiinayo waad garan kartaan. Aad buu mahadsan yahay Ismaaciil. Su-aashan waxaa weydiin doonaa Qoraal Kamaal Marjaan, waxay u dhacaysaa sida tan: sidee carruurta loogu dhiirigelin karaa akhriska iyo qoyska? Waa sax, waxaan malinayaa taas waa wax culture-keenna ka maqan waxbarashada. Ilmuhu dadyowga aynu nidhaahno way horumareen markay eegno, marka uu dhasho isagoon hadalka baran ayaa lagu bilaabaa in wax akhris lagu seexiyo, itoo buug lasoo qaato odaygaba islaanta la dul fadhiisato oy buug ku dul akhrido. Wuxuu garaadsadaa odaygii abba islaantii abba walaalihii ka waaweynaa oo wax akhriyaya oo ay maktabadi guriga u taallo, iskuulkuu tagaa, maktabad baa taalla. Waxaa arkaa wax akhriskii oo ka mid ah waajibaadkii dugsiga. Marka waxaan is leeyahay caruurta wax akhriskooda gurigu ka soo bilaabmaa, in ilmihii qur-aankii lagu sida loo akhriyay, inuu aabihii subax kasta qur-aan akhriyaya arko, in aabihii buug kolba soo iibsanaya arko wax akhriyaya, in ilmihii yar maktabadda la geeyay library-go buug la isaga dhibaanu fahmay inuu akhriyo, iska daadaawado sawiradiisa, iska egeego. Iyo qaybta aan anigu isleeyahay way ugu muhiimsantahay oo ah in manhajkeena waxbarasho ee dugsiyada aasaasiga ah lagu daro wax akhriska iyo qoraalka, oo aan ilmaha buugga manhajka intoo loo dhiibo waxa ku qoran la odhan akhri, ay jiraan sessions amba classes ah akhris oo macalinku isagoo buuggiisa siday tu soo galo ardayda wax la akhrisanayo wax ka weydiinayo. Ka waxaan umaynayaa qaybta ugu aasaasisan waa taa guriga iyo taas dugsiga, oo weliba dugsiyada aasaasiga la soo bilaabmaysa in ilmihii uu qayb ka noqdo. Marka halkaa haddii laga soo bilaabo, waxaan umaynayaa qofkii dawa halkay culture u noqonaysa ilmaha 7 jir iyo 6 jir lagu soo baro, tusaale ahaan salaada, waxa laga yaabaa inaanu ku adkaato weligii inuu ka tago, waayo dhaqankiisiba qayb ka noqonaysaayo.
marka la yadaabayo wuxuu dareemayaa inuu culays haysto hadii aad u tagin. Tan la mid bay tahay marka waxaan is leeyahay waxa ay muhiim tahay in wacyigelinta guriga laga bilaabo, dugsiga aasaasigaana wax manhajka lagu daro. Aad buu mahadsan tahay. Su-aasha hore sidee carruurta loogu dhiirigelin karaa akhriska? Ismaaciil baa weydii doonaa, laakiin waxaan u sii raacin doonaa su-aal labaad ah, sidee loo abuuri karaa dhaqan wax akhris oo ka bilaabo qoys ilaa iyo qaran? Aad baad mahadsan tahay Abubakar, waa su-aal runtii aad u muhiim ah. Waxaan idinla wadaagi lahaa bal khibradda tababarkaas sida loo sameeyo wadanada aan mar soo joogi jiray. Waalidiinta Soomaalida waxyaabay aad kugu qosli jireen baad in sheegaya. Markay xaamilo noqoto ee ilmuhu markay ilmaha dhashaan yaraado ayaa buug loo dhiibayaa, saa ustaadku hadda sheegay, u akhri oo ma isaga waxba kala garanaya, ayuu waalidka odhanaya. Markaasaa la odhanaya oo miyaadan u soo akhrin jirin intuu uurka ku jiray, uurka intuu ilmuhu ku jiray miyaadan buug u soo akhrin jirin baa la odhan jiray. Markaasay odhan jiray bal sheekadee maanta la keeneen eega. Marka maxaa loo dan leeyahay hadalkaaga iyo sheekadaada wad baa la leeyahay ilmuhu caloosha ku jira uu kula socdaayo. Dhalashadiina isagoon sidaa waxba u kala garanayn, u wad. Marka intaanan ilmo la tababarin annagoo waalidaa tababar ku qasbanaanay inaan qaadanno oo noqotay ilmahan waxba u kala garanayno, intan leeg oo dabta ku hayso maanta dhan iska hadal, adoo iska hadaaq bay noqotay. Markaasaan dib usoo xusuustay macnaha ay lahayd hees caruureedkii ay waalidiintu ay ilmaheenna u qaadi jireen. Waxyaabaha aadka u dhiirigelin jireen waxaa ka mid ahaa heesaha naqamka ama qaabka u dhacayo ilmuhu la qabsanayaaye iska hees oo ku celceli ayay ku tababari jireen dadka. Runtii ma sahlana ilmuhu marxaladda ay dadkaasi ku tababaraya in lagu tababaraya ma sahlana. Bilo ayuu gaadhay, wuxuu gaadhay sanad, buuggii buu kaa kala jarayaa, maxaad samaynaysaa? Waxaan ku qasbanaan jirnay buugta aan library ka soo qaadno hadduu kala jarmo adaa inaad kafalo ay tahay. Buugtan meheraduhu ay xayaysiinta ku sameeyaan oo aad u fara badnaay meel kasta ku daadinayaan, ayaan ku qasbanaan jirnay intoon keenno inaan ilmahaasa ugu hor dhigno oo ku ciyaaro jarjaro. Maalinta dambe had midba mid had ku xiga oo wada sawira, saa ustaad ku sheegay, wada sawira iyo akhris yar adoo ku celcelinayso. Waxyaabaha markaa fajicisada nagu noqotay dadkayga ku cusbaa dhaqanka waxay ahayd sidaa ilmuhu marka dambe ula keenayo oo dhegta ugu raaricinayo inaad arrintii mar allaale markaad buuggii soo qaado aw sheekadii aw bilaabo automatically suuba qabsanay. Marka yaraysi ma lahan, da' yar ma lahan, waa bilo, waa sanad, waa labo, waa saddex, waa shan. Haddii aw dadka qaarkood isleeyihiin de lamuu soo qabsan ilmihiyo waa saddex jiriyo, waa shan jiriyo, usbuuc labo usbuuc keliya ayaa ku filan oo qaabkaasi loo sameeya. Taas waa xaggii ilmaha. Xaggan kale sidee dhaqan loo samayn karaa ummad? Horta waxaan akhriska badan keenayaa waxaa muhiim inaan fahanno inay waxaan dhaqan tahay, dhaqanna inuu yaraantaasi markasta uu ka soo bilaabo oo gabadhii shalay da'da laga soo bilaabo maanta hooyo noqonayso dayadii oo bartii kasii wadayso waan fahmayna. Marka laba dhinac boon ku soo koobi lahaa maanta xaaladeenan inagu ku jirno sideen u kubcin karnaa, u horumarin karnaa akhriskaasi, u abuuri karnaa? Mid waa taasoo dad badan oo maanta dee aqoon leh oo sidii haddii innaga dadkeena waaweyn waalidiinteennu ayna inta badan aqoon lahayn, inteena badankeennu aqoon way jirtaa. Waalidka horta inuu bartaa ka soo bilaabayo oo isagay ku tababartay waa qodob. Qodobka xiga annaga lafteennu markaynu akhriynay baahi ma jirtaa oo xaraaro siduu shaahu kuu qabto ma kuu qabanayaa runtii inaad akhriday? Ma dareemaysaayo, ma dhadhansanaysaa? Markaad angalka buugaar la fadhido ma marna ma qoslaysaa, marna ma ma la walwalsan tahay qoraagan waxaan uu qoreed akhriyayso? Qaabka marka sheekadii kuu dhex galayso waxa imaanaysa marka inaad cid la wadaagto aad bay u saacidaysaa reading clubiskii iyo ma aragtay tartanadii akhriska iyo wixii bulshada ku saabsanaa ee la riixaayay. Kolley waxaan is leeyahay malaha haddaynu gorfayno uun community ahaan de qaran hadda waxaan u gudbin karnaa meeshii inay lama joogo qaran iyo madaxna lama joogto, aan is leeyahay waxba ka qaban kartaay inteenani haddii shaqsi iyo wadar group ahayno akhriska u kubcinno u badinno iskugu nimaadno aynu tartan u gelinno way soo badan kartaa baan isleeh. Ismaaciil aad baa mahadsan tahay. Dhaqanka akhrisku annagoo koox dhalinyaro ah ayuunu waxaanu ku bilaabnay xarunta Burma Job Center akhris wadareed, kaaga maad celinayna space noocaas ah.
adiga iyo axmed baad dhalinyarada u fududeysaan. Su'aal waxaa weydiin doonaa qoraal Kamaal Barjaan ah, xiriir noocee ayaa ka dhexeeyo akhriska iyo hogaamiyaha raba inuu isbeddel sameeyo hogaaminta? Waxaan u maleynayaa sidaa specific hadday usii ururana way soo koobmaysaa. Waxay ka soo bilaabmaysaa halkii aynu ka soo hadlaynay ahayd in ilmihii uu marka horeba soo koro isagoo wax akhriyaya oo wax akhriska jecel, bulshadii inay noqoto sida Ismaaciil ka hadlayay bulsho wax akhriyaysa, inuu hogaamiyihiina deeta ka soo dhex baxo bulshada wax akhriyaysay. Hadduu wax buug adduunyada yaala soo akhriya oo bulshada hogaaminaya ay wada umid tahay, waxba macno badan soo kordhin mayso. Waayo tallaabo kastuu qaado waxaa hortaagan qof umiyo lama fahmaynin. Hadduu masaajidisa diidan, hadduu macdan qooda diidan, hadduu marka bulshada oo dhan inay noqoto bulsho horumarka wada samaysa ayuu horta muhiimadda koowaad ku jirtaa. Waxa soo raaca sideedaba akhrisku faa'iidooyin buu leeyahay. Waxaa ka mid a ugu yarayn sheegkana waa exercise maskaxda ah, oo buuggan ama kitaabkan aada akhriyaysaa inuu ugu yaraan maskaxdii ku abuuro inay shaqayso, su'aalo isweydiiso. Marka mar walba jihooyinka u furan qofka wax akhriya, go'aanka aada gaaraysaa mar walbay tahay maskaxdaadu furan tahay buu saameyn leeyahay. Akhriskiina waa jimicsiga ama furfuristii maskaxda. Marka kaasi waa hogaamiyaha u sarreeyaba maaha, dee dhammaanteen hogaamiyaalbayno, qof walba waxbuu ka mas-uul yahay. Marka qof kasta oo mas-uula intay maskaxdiisu furan tahay bay go'aamadiisu saxan yihiin. Qof kasta qoraalkiina wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maskaxda furaya. Dee hogaamiye kolley akhriska waa ka qayb, waxaa ka qayba dee dadka la taliyaasha ah ee ku xeeran qudhoodu, oo waxaa jira ragaan waxba soo baran oo hogaamiyaana laakiin leh dhegeeya maskax u furan in ay maqlaan cidda ku xeeran ee wax u soo akhriday, oo iyagu go'aamada oo diyaarsan loo dhiibo oo fuliyo. Marka akhrisku waxaan maleynaya si guud ummadda oo dhan buu yahay wax muhiim ah horumarkeeda. Iyo su'aasha kale weydiinayo Ismaaciil Miicad ayaa ah hal-abuurka ama creativity-ga iyo akhrisku xiriir noocee ka dhexeyn kara? Aad baad mahadsan tahay. Su'aasha horaan wax yar ku sii dari lahaa. Waxaan xusuustaa dhaqaalaha Ingiriiska maskaxdii ka dambeysay dhowr iyo soddonkii sano u dambeeyay inuu aada u kobco. Hal ninba ayaa u astaan ah oo ra-iisul wasaare horena soo noqday oo Gordon Brown la yiraahdo, economist weeye. Markii la weydiiyey maxaa kugu saaciday in aad bartaas mustawa hoose u joogaad ka soo qaaday ilaa xaggaasi, wuxuu yidhi mushkilad kasta oo timaada oo dhaqaale la xidhiidha, intaanan maadaama anu mas-uulkii dhaqaalaha ahaa wasaaradda ahaan anu mas-uul ka ahaa, intaana go'aan qaadan waa hogaaminta la socda, intaana go'aan qaadan ugu yaraan laba saddex ishaan qaadan jiray oo mushkiladda wixii ummadihii hore ka qoreen isla mushkiladda aan raadin jiray. Markaan wax ka soo akhriyay dabadeed yaan waaqicaygan iyo go'aan qaadashadeeda aan usoo noqonayo. Marka direct link connection-ka tooska baa runtii hogaamintii iyo ka dhaxaynaysa wax akhriskii. Hal abuurkiina taas un buu iyo la xiriiraa. Marka ummadahan dadkan hadda hal abuurka sameeyey, qofna waa qof dee u fiirsasho ku keenay, in badanna waa dad akhris ku keenay. Marka waxaad arkaysaa qofkaas oo heerkaas sameeyey, waxaa sameeyey, waxaa ku caanbaxay, markaad noloshiisa yara diraasayso akhrisku kaalin aada muhiima iyuu kaga jiraa. Wax kalena ma ahane, hal abuur haddaad timaado wax cusub baad raadinaysaa, ama wax la samayn jirood qaab cusub u samayso iyaad raadinaysaa. Xaggeed ka raadinaysaa marka taas? Waanaad ka raadisaa maskaxaha ummadda kale, waanaad ka raadisaa waaqicaad arkasiiyo baahiyaha jireed la kulmayso. Meelaha ugu muhiimsan ee maskaxa aad ka helay sida urursana again si aan sheegnay waa buugtii. Marka xiriir toosa oo sidaan seed u sameeya xogteeda xaggeen ka raadiyaa, tixraac xaggeen ka helaa, markaaba buuggii iyo markasta iyo markastaba dib ay kugu soo runtii celinaysaa. Ninka isagoo xabsi ku jira oo noloshiisii ay minus gashay oo wax kastoo haystay ka burbureen, xabsigii gudihiisii buug iyo laba iyo saddex iyo buugaag ku akhriyay dib u soo dhisto, markuu la soo baxayna hal abuur saa'id oo hogaamin leh la soo baxay taariikhooga, waad runtii waa taqaanaan waad wada akhrisataan. Marka aad iyo aad buu u weyn yahay una badan yahay. Waxyaabaha innaga haddaad ganacsiga aad u gasho kaa yaraanaya wax akhriska ka mid a. Xagga ummadaha kalena dadka ganacsiga aad ugu horreeyaay saacadaha ay dawaamka ku jiraan ama xafiiska fadhiyaan
وقت كم بدأ وحدده إنه بوجي أخرسكي أو ده دينع وضو سو مركز تبا فكر جناسية على بور كه وكده حضره أو ربينه ولا صباح أدبني كجمع حد علني يا قبل قبلي كده واحد فرد وأنا نجستياش برامج كي فرد وأنا سؤاله لكن أنت من السؤال شو سؤال لو أنا هل سؤال يوديني دون عدو أبيدي ما سؤال شو حاول نعيس أصلاً سيدي تلاحان حسين ساندل يرادا سو أخي سكوت النقضو من مردال كمال مرجان dan yaradu talahan xasiinaysan suu akhriskoodu u noqdo mid mira dhal ah akhriskoodu niyo ta in waxa ugu muhiimsan ma isleeyahay waxa akhrisku khasabaha qofku markuu horeeyso waxaan akhriyay wada fahmo in waxyaabahan isleeyahay caqabad bay ku noqotaa dhalinyarada ama dadka waxa akhriska ku cusub waxa kamida inuu maalmo dhan safxad qoro ku qaato si uu fahmo marka waxaan isleeyahay exercise ka koowaad ee wax akhrisku wuxuu ka bilaabaa qofku markii ka nimaadno afkar waxa ku akhriyay deyn u faahfaahsan marka hore waxa weeye waxa ugu horeeya horta qofku waxaan inuu akhriyo page cover to cover oo ka socdo oo aanu nafta kolba ku ibtixaamin ma fahantay laynkii hore waraaqba ku qortay dictionary ka baadheereedaas oo ku adkaayere ee u socdo marar badan waxa dhacda wixii oo uu qofku dhameeyay oo markuu akhriyay isla hamaad fahmin inuu dib arko wixii si kale uu liqsay hayo wada fahansan yahay kaas waa qodob ka horta culture ka soco oo akhri anigu waan aaminsanahay inuu aasaasi u yahay qodob kale oo muhiim ku xawayaa inta badan dadka wax akhriya ba wax qora arslay caqabad way ku noqdaan qofku mowduuc kasta haduu israaxdo wax akhriska ka bilow oo maanta dhaqaale akhriyo bari siyaasada akhriyo saadaba diin akhriyo saaku wax luqada laga qoray akhriyo waxa aniga igala muhiimsan qofku inuu sameeyo marka laga tago waxyaabaha iska fictionka ee dadka maskaxda ku furfuraayo aynu ka hadlayna akhris uu cilmi ka doonayo inuu qofku sameeysto hal maado oo ah taa uu garanayo ama uu leeyahay talentka deetana taas horta uu miisaanka ku saaraa akhriskeeda taas waxa ka caawinaysaa koow waxa uu akhriyay inuu xiiseeyo waayo wixii uu sidiisa marka hore uu xiiseeyay waxa kale ka caawinaysaa fahamkiisuna soo dhawaada hadhow wixii dambe uu doonaa ku daro waxa kale ka caawinaysaa inuu cilmi u kordhiyo waxaan mar meel ka akhriyo Washington Post bay barmaalaya qofku 10,000 oo saacadood maadada uu shayga uu akhriyay hal topic ah master buu ku yahay yani qof master jaamacadeed galay ayuu ku yahay oo kale marka qofku koow anigu waxaan qabaa in uu qofku maado xoog saaro wixii kale ka dhigto faakaheedsi taas waxa weeyaan waa qodobka labaad qodobka saddexaad waxa weeyaan inuu qofku wax akhriyo saacadaha ay maskaxdiisu u soo jeedo oo markasta oo ay maskaxdu farash tahay oo qofku maskaxdiisu soo jeedo inay wax akhriyo waa markasta oo time badan siiyo ta saddexaad waxa weey taa farad waxa weeyaan in isleeyahay way caawineysa inaanu qofku isku taxaloojin maanta imisa page baad akhriday buugii maanta ma dhamaysay kala badh ma akhriday waa bilaabaya maalin hal page baan akhriyaa maalin 10 page baan akhriyaa maalin chapter baan akhriyaa buugaagta qaar kaba nasan maayo dhinaca kale uga baxaya marka inaanu qofku nafta wixii banishment aanay arag naftu ay u aragto wax ay si laga soo akhsanayso deeto marka uu daalasay shaqooyin kale way isaga yar joojino uu iska joojiyo break dhigeliyo ilaahsan ka xasaran ma leh Ismaaciil talada ugu dambeysay dhalinyarada si akhriskoodu noqdo mid mar dhal ah maxaad ku la talinaysaa ama aad san tahay horta waxaan oran lahaa akhrisku caado ma yahay marka waxaan isleeyahay intaan qofku akhrisba bilaabin hadafka uu akhriyo maxay tahay hadii aan rabo hadafkaygu yahay in horta caado ka dhigto akhriska waxaan ka fikiri kaliya ma joogtay waxaan ka fikiri maalintii time aan xadiday ala laqal maalintii wuxuun ma sameeyo akhris ilaa uu sheegay caado ka noqdo waxa aad u adag runtii oo culayskeeda leh in qofku sheegi joogto oo u wado haday joogtadii timaado waxay igu xiga waxa weey waxyaabaha caqabadahan bilowgii aan aadka igu noqon jiray waxaan rabaa buug inaan dhameeyo gabigii si wada akhriyo taasna shakhsiyan culays iyo iman jiray marka dambe waxa ku soo baxaysa
qoraagan iyo buugga waa dhowr fikradood waxa ugu muhiimsan oo buuggan aan ku soo qaadanayo. Marka waxaan samayn karaa oo ii fududaan karta waa fikir guud taasina, inkastoo buugga noociisa ku xidhan tahay iyo hadba xiisahayga ku xidhan tahay, waxaa dhici karta konseptigii buuggu siday in jabtarada qaarkood aan ka helo oonan u baahan marka wixii kale oo dhan, ama aanan ku qasbanaan inaan runtii wada akhristo iyaday shaygaad xiiseynaysaad saacado kooban gebigiisa ku dhammaynayso ood adiguba aadan dhigayn. Laakiin markaad horta caadadii samaynayso, muhiimadda waxaan intaa aan aad u rabaa inaan ugu soo aruuriyo dhaqanku, akhrisku inuu caado inoo noqdo ayaa horta bilow iyo dhammaadba soo aruurinaysa. Si aan caadada u sameeyo inaan maalintiiba ugu yaraan wuxuun ka taabto, aanan ku qasbanaanna inaan buug kasta gebigiisaba wada dhammeeyo, gebigiisaba wada fahmo, sidoo hadda ustaadku noo sheegay, aan wax ka akhriyo, aan dhigto, maalin kalaan soo noqon, maalin kalaan soo noqon, buug kalaan wadi, waan isku dhex badan doonaa. Wax intaa dheer maxaan xiiseynayaa ilaa shayga aan caadadiisa sugayo oo hadhow toolaay noqonayso wax aanan culays ugu noqon, waanan ku noqnoqdaa oon markasta akhristaa wax aan xiiseynayo, eenan yani boorin iyo caajis ku dareemayn, sidoo hadda ustaadku nala wadaagayay. Ugu dambeyntii, markastay mas-uuliyad ku saaran tahay, waxaad dareentaa dhiirigelin aad wax ku samaynayso. Marka haddii buug aad isku faral yeesho inaad soo bandhigto, waxaad ku qasbanaanaysaa inaad diyaariso waxyaabaha kaasna keenaya qofki inuu wixii fuliyo ayay ka mid tahay say la tahay. Waanad mahadsantihiin. Aad u mahadsan tahay Ismaaciil iyo Kamal Marjaan. Su-aashii ugu dambeysa weydiin doona adiga ayaa furi doona hadduu abeydmo, waa maxay qoraal? Waxaan umaleynayaa dee qoraal waa dhanka kaleytii aan akhriska ku sheegay, waxa weeyaan xarfo ama astaamo uu qof ku gudbin karo fariin. Akhriskana waa taa fahankeedii, waxaas la isla ugu kooban u qeexi karo sidaa. Qoraal noqdo. Lecture aan dhegeysanayay habeen YouTube-ka ayaa nin barofsoro jaamacad wax ka dhigay, waxaa lagu yiri arday baa wuxuu ka kacay meesha, wuxuu ku yiri waxa doonaya inaan qoraa noqdo. Jawaabtu siiba horta anigana barwanaya, deeto wuxuu saddex jeer ku celiyay read, deeto iskaabs wax kaleba ugu bundareen. Waxaan umaleynayaa waa umag thuma umagti oo kale. Horta akhriska qofku inuu wax qoro waxaa sees u ah akhristaha maanta ayuubaa qoraaga biri noqonaya. Qofku haddaanu macluumaati ahayn oo aanu xog haynin waxba ma qori karo. Marka qodobka koowaad waxa weeyaan qofku inuu horta noqdo qof wax akhriya, macluumaad fara badan haya, xog fara badan haya. Qodobka labaad xasan kara waxa weeyaan qofku inuu fahmo akhriska maxaa looga jeedaa. Markaan ka hadlaya qashaafad ay hortaala, waxaan ka fikirayaa qashaafad qoraalku markaa iyo waxaan qorayaa qashaafad oo kala duwan wax ku saabsan. Markasta waxaan ka fikirayaa tahay waxa khasab ah inaan maskaxdaydu tuujiyo oo aan fikir weyn garanayo wuxuu yahay. Waxaa la yiraahdaa markaa qofku waxaan u akhriyayo maaha aragtidiis. Qodobka labaad muhiimka waxa weeyaan waxaan aad qorayso ma aragtidaada sheegaysaa mise aragtida akhristahaad bedelaysaa, iyadoo waa laba qodob oo kala gaara. Qofku waa inuu wax u qoraa, markuu wax qorayo waa inuu ka fikiraa inuu bedelaya aragtida akhristaha, maaha inaan wax u qoro fikirkayga waa caynka position ma qorayo, ka aaminsanay arrintaa. Laakiin waxaan wax u qorayaa fikirkaas qashaafada sida aan u arko inuu akhristuhuna u arko, oo anigu haddaan fikirkayga ku arkay qashaafada akhristuhuna qashaafada usoo maro fahamkii sheega. Marka buuggeygan uu noqdo buuggii uu ku fahmayey sheegaas, kaasna waa qodob kale oo muhiima oo ay tahay inuu qofku ku darsado xisaabtaba ku wax qorayo. Waxa iyadana aan isleeyahay waxaa muhiima qofku afkan wuxuu ku qorayo inuu aqoon fiican u leeyahay. Aqoon fiican khasab maaha qofku inuu languistic ku yahay, qofkaasoo uu takhasus ku yahay, laakiin dhismihiisii iyo stylkiisii iyo siduu u qormaayey waa aasaasi qofku inuu wax badan ka fahasan yahay. Macnuhu qodobka kale aan u aaminsan waxa weeye inuu qofku af fudud wax ku qorayo. In badan dadku wax isku taxallujiyaan eray kastaba ka adag yahay inuu raadiyo, oo vocabulary iyo hawlihii loo isticmaali jiray arabihii hore dhaqankii. Mar haddaana suugaan ka hadlayn ama arrin dhaqana ka hadlayn, waxaan u baahanahay afka ugu fudud
qofka secondary level uu language-ka wax ku akhriyayahay uu fahmi karo inaa wax ku qoro uma baahni markaa inaad doonto luqadihii hore dhaqanka kaas waa muhiim waxa muhiim ah inuu jumladaha iyo paragraafyada waxaan qorayaa ay markasta to the point ahaadaan koobnaadaan waxa muhiim ah inuu qofku qoraalkan uu sameeyo astaamihii luqadda ee jokes iyo hagaad lahaa waxa ka mid ah inuu hal uniform ahaado qoraalkiisa oo tusaale ahaan marna aanan nan haka dhex gelin marna inaan aanan odhan marna kaasna qodob kale waxa qodob qofka qisadiisu soo soo xiriirsan tahay inay muhiim tahay oo qofkiyo sheekadiisu u socdo waa inaan qofku markii wax akhriya ka waaban oo u dib isu weydiin su'aalaha ka dee waxan maleeyo way badan ay dadsnaan laakiin qofku process noocaas oo mar waxa kamid qofku practice badan sameeyo oo aanan maanta fikirin deetere bari oran buug baan qorayaa ee bari aan essay yar qoro ama paragraph yar qoro ama journal article yar ku qoro ama social media ku qoro deetere practice-kaasi uu suulceliyo anaa akhriskayga wada markaa isagaas ka noqonayo buug ka xulmaya dee inta saahiga filfan mar maad sanad kale qoraa baa fadhiya marka qoraa gabanteedii badnadooda dhameeyay hal arin oo aad u dareemo maalmahan aan jeclaan lahayn inaan ku baraarujiyo gaar ahaan dhalinyarta waxaan aad u arkaa meherada micaad imtixaankii marka la sheego iyad ardayda ugu badan ee jaamacadda arkaysaa inay chapter-radii koobiyeysanayaan chapter-rada imtixaanka ku galeen ee bari ama saadama ku galeen bimaan rabaan inay koobiyeystaan ee kuyuu galayaan laga yaabo in dhowr bilood ka horba intaas u dhanay casharada la soo dhigay waad fahantay waxaan u jeedaa Soomaa marka qofka chapter-ki oo powerpoint ta uu koobiyeysanayo markii imtixaankii gaadhay yaani scope-ka uu akhriskiisu leeyahay isagoo waliba marxalad jaamacadeed ku jira wad dareemi kartaan xaaladdaas oo xaaladda guud aan oran karin ay tahay waxa la kulmaysaa dhalinyar way fiican tahay in wax la qoro waan dhiri gelinaynaa waan taageerayna mararka qaar kood waxa suuraysaa ah armu dib u yara dhigo qoraalka qofkaasi uu qoro jarjar ka horeysa aw soo maro qof aan waligii maqaal qorin ya automatically book qoraya qof waxa arkaysa kulan iyo book baan rabaa inaan qoro maxaan ciwaan uga dhigaa maxaan ka qoraa walu fursada marka umadaha kale ama dad kale xaqoraya ama inaga wada dadka khubarada xaqorayaayna aad arkayso intaas oo sano waxa ku bixiyay aw soo ururinayo buugii aw aw isku keenay khibradii ay tahay marka waxaan aad dhalinyarta ugu dhiirigelin lahaa hadaad jeceshahay een qoraalka khibrad aad wax ka qortana aadan hayn waxa dhici karta inay horta fudud tahay inaad buugaag turjunto buugaad soo turjunto marka waa qoraalkii waad soo gashay tababarka ustaadku sheegay waad ku qaadatay maqaalo adiga kaas codana aad ku soo tababarto ilaa xad aad gaareyso heer aad buug ka qori karto khibradka aad hayso oo inay naga noqon baashi anag buug baan qoray ana buug baan soo bandhigayaa oo maadsantii اسماعيل اد بو ماسي هاي موضوع واقع تاغن او كهادلي ارداد جامعادو خيلي اوو دنباي كوبيغا كوبيستان وا حقيق اد ماسي اسماعيل ويلي جيرتا تن كلو كهادلي قف با كلي وا قوريا بوق نيو ما غارانايو موضوع يا قوري لها بل موضوع لا سو وداي ماركا بوق حمرنا باريس يا كورسي موضوع قف خيسين وا قورو اسماعيل اد بو ماسي هاي حقينا يا اسو ويجي دونا ان شاء الله لا بس سؤال سؤال شكواتكم سؤال شلوات سؤال شلوات نبدل اسكو ديستي يكاس السيرة إن شاء الله فهابين قضاء لابد السؤالات لابد بلو هذا جبت لابد هابلو الله صعبتمو هرتا الله صعبتمو أنا تاس قلال فريسو سؤال السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال شيء حوديني يا إسماعيل أنت بدنا نحن كعادنا وحقرس كي فائدة دولية هاي بلشت أن قفل مركي لقصه هذا القاضي أخرس كفائدة اللي قفل بوكا درسيه
bulshadeenuna inta badan ma aha dad wax akhriya. Marka waxaan su'aashada ku soo koobayaa, maxay tahay caqabadaha haysta dadka Soomaalida ah sababta ay wax u akhri la'yihiin oo ay buugaagta u akhri la'yihiin? Waayo waxaan ognahay akhriska faa'iidadu leeyahay inay tahay in qofka maskaxdiisa kobcinayso, inay tahay qofku waxa uu bartay oo ku toqostay inuu wax ka yaqaano wax ka akhriyo. Marka sababaha misdhihi karnaa caqabadaha yacni burburka ugu badan ee dadka maskaxda haysta ama waddanka haysta inay tahay wax akhrislaanta. Marka maxay tahay caqabadaha haysta dhalinyarada Soomaaliyeed inay wax akhri lahayn? Su'aasha sawadilla ismaxan wamaa sinta su'aasha labaad hay ha yarkaas soo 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 بسم الله الرحمن الرحيم ان لبدا قراءات بون سلاميا ان سؤاشي دي waxay tahay ان mar hadii aad doonaysaa inaad wax akhriso oo qoraalkii aad doonaysaa inaad akhriso ان marka aad doonaysaa inaad wax akhriso ان buug caynkeeya ka caawinaysa inaad akhriskaaga sii xoojiso oo wax akhriskii aad xiiso badan u sii hayso ان سؤاشي انتاس من gabadha inanta deeqaha loo saabiyo marka hore asalaamu calaykum aad baan idiin salaamayaa anigoo ah aniguna dadka wax qora kolley waa markii igu horeysay wax qorayo qodobada aad ka hadlaysaana qaar badan ay metelayay qaar badan oo aan odhanayo walaalkaa aad ka gudubtay way ku jireen markaa meesha cidlaa iyo labadayada hadlooda oo fadhiya inamadiiba aad qabcaan u taagay dee waxaan idhi inigay meeshii nagu jeedaaye gacanta ha taagin marka aad baan idiin salaamayaa wax su'aalaynii ma hayo laakiin fikirkiina aad baan u dheehanayay waad mahadsantihiin waqtigaad na siiseen su'aalu maaha in loo soo kacay waa inidi mahad naqo waayo waqti wax ka qaalaysan oo laysa siiyey ma jiro abaalkiina ma gudi karno deeqa aad u mahadsan tahay waxaan rabaa inaan siiyo professor mubaarak professor sodow bismi illaahi raxmaan raxiim labadaba runtii akhyaar ee qora aad baan ugu mahadnaqayaa midba su-aal baan u hayaa ku hore kamaal kamaal runtii waxaa tahay runtii qoraayada soomaaliland ugu caansan waxaad soo saartay qaar ka mida bugaga runtii ugu iibka badan ama ugu akhriska badan ee runtii soomaaliland lagu qoray waxaad noo sheegtaa sirta ku gadaaman qoraalkaaga ani qaabkaad wax u qortay iyo sidaad wuxu dhitay aad baa loo jecel yahay bal waxaad noo sheegtaa qaabkaad adigu wax u qorto iyo sidaad u samayso iyo sidaad afkaartaas kugu xidho iyo sidaad bugga u soo saarto bar sirtaada nala socosay xagga qoraalka taasi waa kamaal su-aasha kale waxa runtii waxa ismaaciil bay khusaysaa ismaaciil runtii inaan aqoonyahan aad tahay algorim waxaad ku soo kordhisay barnaamij shaqaad raadin ama shaqadoon ah oo runtii saameyn weyn sameeyey bal waxaad runtii nala wadaagtaa saameyntii ugu weyneyd ee uu barnaamijkaasi sameeyey iyo wax ka bedelkii uu ku sameeyey dhalinyarta reer Buurame wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu su'aash u dambeeyo xasiinina xirkan saaxib soo dhawow asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu dhammaan aad baan aan idiin salaamayaa marka koowaad waxaan aan ini weydiinaya su-aal horta haddaan anag waa inagu soomaali waa waxaana waa dad hadla hadanka oo dee qaybta hadalka aad waa in oo shaqeys laakiin soomaali ahaan waa sidee loogu dhiiri gelin karaa in ay wax akhriyaan waxna ay qoraan dhammaantiin aad baan aan inii salaamayaa
أدو ما سنت مرك السؤال حقا سوري جدا أنا جوابه بسم الله الرحمن الرحيم كل وحي قرآن خلاحر إذا قرآن جبه إنك جوابه سيغان أغطه جدا أنا قضب كي ولالك كوباد النويدية لحر داي سومالي داوكو kirnay waxa ahayd gabayadii iyo maahmaahyadii iyo hadal bay ayay ahayd muddo dheerna way noo shaqeynaysay runtii aan marka aanay saqafada ama dhaqanka ama culture-kaasi umad ay ka maqan tahay yaa u sameeya xukuumadaha iyo dawladaha ayaa campaign ku qaada ama olole ku qaada hadal xusuusataan ololihii af Soomaaliga qoristiisa marka qoraal baad dadka la baray marka dawlado olole noocaas ah qaada oo umado dhan si nidaamsan u barto wax hadeen u heli lahayn waan aaminsanahay in kuwa waaweyn hadda jiraana ay inta ku dhaami lahayd heerka akhrisku ku yareerna ay noqon lahayd bas system ay la soo koraan marka aqabadaha waayadan hore ahaana dhaqanka ayna ugu badnayn dib ahaana aynaan helin si ballaaran xukuumadda u taageera kaliya dadaalka shakhsiyaadka iyo dhalinyarta uuni ay socoto taas intaasan runtii kaga bixi lahaa su'aasha kale ustaad professor mubarak aan weydiiyay kulay waxay ku ficneyd baan isleeyahay mala su'aashan dhalinyarta la weydiiyo goobaha ka faa'iideysatay iyo ku habooneyd waxa uunahan ka tilmaami lahaa shayga aniga shakhsi ahaan igu sii dhiirigeliya inaan ka sii shaqeeyo ama hawshaas kale aan sii waday waxa weeye qof shalayto waxa wax ku bilaabo haday ganacsi yar tahay fikir baha ahaato qaabki ahaato habku u maareyn lahaato habku u hirgelin lahaato la wareersan oo waxyaabo lala toosiyay lala tusaaleeyay lala hirgeliyay aad barito arkayso meeshu ka soo jeedo isagii uun maahayna inay ummad kalena shaqaale iyo source of income iyo family dhan oo ka dhistay horumar intaa leeg sameeyay markaad aragto dhinaca kale qof meel uu ku tiirsado la waa dad badan oo meel ay ku tiirsadaan haysta oo iyagoo degree ka baxay imaanayo baranayo ku shaqeysanayo way jiraan laakiin cases-ka sida gaarka ah ee taabta markaan soo qaado ku cusub magaaladii ama joogayba waxbarashadii u suurtagal weeyday meel uu wax ka bilaabo la ama family the duruftu iska adag tahay ka soo jeeda imaanaya xirfadan ku shaqeysto ma haysto meel wax kaga taga ma haysto marka intaa markuu tababarkeedii xirfadeedii qaato wixii wax ku bilaaban lahaa lagu saacido sidii uu suuqa u gali lahaa carbintii shaqadii wixii laga saacido ugu dambeyntii uu suuqii qofkii galo tooliska ku shaqeyn lahaa xataa meelaha qaarkood laga saacido oo sanadkii hore qofkaasi siduu ahaa iyo maanta uu naftiisii dhaafay oo ka koray ama isagu qoys ha samaysto ama qoyskoogii oo dhibaataysnaa ha saacido bulshada ku soo kordhiyo xirfado ka dhinaa inuu kala tacaamulayo horta intaas waa inta foundation-ka inta asaaska ah nolol inaad qayb ka ahayd dhismaheega horumarkeeda dhaqaalaheega intaas waa waxyaabaha isbeddelka aan oran karo waxa dheer kulli waxyaabo badan oo la taaban karin oo wacyigelinta iyo ma aragtay doodaha fikriga iyo la xiriirda oo dee toos loo taaban karin laakiin had dareemi karto inuu dhaqdhaqaaqa socda magaalada uu qayb ka yahayna way jirtaa intaas aan runtii ku soo aruurin lahaa waa maadsantiin dhammaantiin horumarinaya su-aasha mubaarak ba aan xasuusta horta kuwii tooska iga socday maxaa la odhan jiray halle ba xaarkiisa ma godlato kaa mubaarak de brofesorku qoraalka iyo isagaa muxaadaraad badan leh marka waaba ka baqanaya imika inaan de ka hadlo horta qoraalka waxaasaan ku fiicnaynayaa runtii waxaan is leeyahay anugudaas ma fiicnee qoraalka aan sameeyo qodobka koowaad horta wax aanan xiisaynay weliga waxba kamaan qorin waxaanan marka hore xiisaynay amba akhriskiisa amba daawashadiisa hadday tahay documentary hadday tahay filimo hadday tahay buugaag
waxa marka aan TV-ga ama YouTube-ka daawanaya ama buugaag iibsanaya ama akhriya aan xiiseeyo ayuun baan xiiseeyaa wax ka qoro haday tahay article-lada journal-ka gelayay haday tahay in buugaagta baan qoraya baan tarjumayo kaas waa qodob taas waxay keenaysa wixii maskaxda brainstorming-ka aad sameynaysaa uu ku hool yaraanaya maskaxda waad niyad hadlaysaa waxaad qoraysaa wax toos aad isku kalifaysa maaha waa wax si dabiici kaaga imaan waxaan ka hadalku waa tilo oran jabay qalbiga ka soo baxo qalbigu ku dhaca qodobka labaad ee anigu aan ku dadaalaa waxa weeyaan in aanan ka daalin waxaan qoraya akhriskiisa oo 10 page aan qoraya u horeeya maalin kasta page-ka iyo labadaa soo kordhiyo ilaa 10 jeer iska akhristo boobalka ku sito ama qaxi fadhiga iska akhriyo ama xafiiska jooga iska waaye inta badan kale waa wada aragteen qofku wuxuu qoray dib u akhriskeeda ma xiiseeyo oo laakiin taasan waa isku taxallujiyaa taas waxay keenaysaa markastood akhrido waxbaad ka bedelaysaa markastood akhrido waxbaad yara hagaajinaysaa markastood akhriso waxbaad bedelaysaa taasna waa qodob qodobka saddexaad waxaan ku dadaalaa waxa aan qorayaa inaanay aniga igu koobnaan kow qof partner ilaa igula ah akhriska aan yeesho deeta wax kastoon qoro facebook haddaan soo gelnay wax inaan isaga daraa laga yaabaa inaan warba waxa soo edit garayo soo akhriyo fikirigu soo kordhi buugga kolba shanta beecheen qoro aanu diro dhahday iga soo akhriyo iga soo sax haddaan doono wuxuu ka soo bedelay aanu ku qancino aan sayidii ku haysto laakiin marar badan qof aanad waxba ka filaynin ayaa boqol aragtiyood oo cajiiba kugu soo kordhinaya taasna waa muhiim hal sheekadi ka sheekeynaya intaanan taa ka bixin berigii 2006-kii ayaanu wargeyska geeska afrika la dhahda bilownay waana markii ugu horreysay ee aan bilaabo in aan wax turjumo deeto buug baan turjumi jiray raaqiya oo maarleed oo ka sheekeynaya dagaaladii dowladdii militariga iyo ay ka geysatay tacadiyada ay geysatay iyo islamta ku dheedu deeto waxaan sameyn jiray macadda kombyuutarka igu cusbaa oo aan maalintii saacada wax ku qorayaa deeto waxaan sameyn jiray halka koowaadan sheekada ka bilaabayo iyo halka aan maalinta ku joojinayo wax aan punctuationis ahayn baragraaf wax lahaa ma samayn jirin joogsi hakad kusii dabaqaba kusii dabaqaba kusii dabaqa wuxuuba waxay noqdaan hal baragraaf oo weyn kolob dhan oo joornaalo hal baragraaf oo garasooda ee tiri xaashidu tahay niyaro ayaa noogu yimid jiray waa saxaqaqa 2006 akhirkiisa bay ugu dhacday beriga joornaalada aad baa loo xaysiisayn jiray ciddii joogtay dalka deeto dadka uu ka go'o joornaalku maalintii galabtiiba ima jirin xarunta deeto xabba joornaalkeena siiya iyo ecobigaraynti sheekada dhexdo barnaamijyan oo qori jiray dad dhalinyaradaadu akhrisan jirto iyo deeto niyaro dhalinyarada meesha ku xidhnayd ka mid a oo arday ah siduu ii sheegay secondary ahaa markaa oo sheekadan aan qoro ku xidhnaa ayaa wuxuu maalin isagoo xafiiskeyga fadhiya sugayay in loo soo saaro joornaalkii ugu yidhi niyow qoraalkaaga qofku ku dawakhayaayo halka koowaad isagoo xiiseynaya layki 10 jeer buu ka lumaya u marayay dad waxaa kuna maxaa dhacay suur baragraafba male madaxaas qabto waxaa waxaa dhahay baragraaf bishuu ma samaysid yacni waxaan ka hadlayaa qof kasta waxaa ku jirta aqoon marka waxaan in aanu noqon wax aduu kugu kooban aad qortee ummad kuul aada la wadaagto ood ku kalsoon tahay oo kugu soo akhrido oo ray kugu soo kordhisa inay jirtaan iyado taasoo ila muhiim waxaa kaloo anugaas ku taxallujiyaa ereyba ereygu ka jilicsan yahay inaad doonto dhalinyaro dadka qaar baa igu yidhaahda ereyadeenan caadigan waxaan isticmaalaa hadalkeenan caadiga deeto imankana waxaa jira inaad aragteen mooyaane kacaan ah qofku erey kasta inuu af soomaali u raadiyo deeto mararka qaarkood ereyo asalkoodii luuqado kale ahaa laakiin iska af soomaaliyoobay aynu u raadina afkeenii hore dhaqanka ahaa anugu taama sameeyo marar badan bay dad igu qabsan yidhahda waniyo ereyga maxaad af soomaali u raado maxay igu kalifay waa kulso dadku fahmi maayeen marka luuqadan aan ku hadlayaa inay luuqad fudud noqotaana waan ku dadaalaa qodobka ugu dambeeyan xasuusana waxa weeyaan dadka xiisahoodu waa muhiim marka qofka waa inaad taqaanaa target readeriskaaga qofka ood wax u qorayso aanu wixii noqon aan dadkoo dhan taarget garan marka anugu waxaan taarget garayaa dadka amba siyaasadda xiiseeya amba sirdoonka iyo basaasnimada waxaa xiiseeya marka arrimahaasaan isleeyahay way de waa ka qayb haddii ay jirto intaa brofesor ku sheegay wax kale ma xasiliso halkana maasat guud ahaan halkaas ayuu inoogu soo xirmay qaybteenna
waxaan xasuustaa sheeko dheer uu qoray Kamaal Marjaan, nin Soomaali ahaa oo biri dad afduubtay. Marka wuxuu qoray buug sirdoonka kanadu celiin buugaana ku daabacayna, lacag baan ku siinaynaa sidii lagu soo xirageliyay. Sheekooyinkaaga waxaa ka mid ah buugga Amiin Al-Mufti. Buuggaas markii aqni feejignaan dheeraad ah way gashay oo waxaa ogaaday calaamado markii inay cajiib yihiin. Marka iyo waxaa xasuustaa buuggii aad ka qortay afgambigii dhicisoobay ee Turkiga, si gaarna kugu xirnahay Ismaaciil oo dadka waxtar kalena ka mid ah. Labadood baan u mahad celinaynaa barnaamijka, sidaas ayuu noogu xiran yahay. Dhalinyaro aynu wax wada akhrino, anigu waxaan jeclaa inaan akhriyo bugaagta la xiriira hoggaaminta. Marka dhowr buug ba sheegi doonaa inaad akhrisaan: The Leadership Challenge buug la yiraahdo akhriya, sidoo kale waxaa akhrisaan The Art of War buuggaas oo kale akhriya, waxaa kaloo akhrisaa buug uu qolin la yiraahdo oo si cilmiyeysan loo qoray Saciid Cali Shire, hoggaamiye isbeddel horseede. Buuggaas oo kale waa buug dhammaystiran oo ka hadlayo hoggaaminta. Marka aad u mahadsantii dhammaantiin, barnaamijku inoo xiran yahay, sawira wada galeyna waynu bixi doonaa. Hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto aad dirtaana oo ku bilaash isticmaal shabakadda ugu ballaaran geeyiga Somaliland. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.84 ama xidig 2.24. Tayo waa telesom.